qaar ka mid ah madax dhaqameedka oo waayeelka iyo wax garadka gobolka Sanaago kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceeri Gabo ayaa dadka deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaago ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyadooda kadib mashaqo maalintii shalay ka dhacday deegaankaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyagoo qoyskii dhimashada iyo dhaawacu saameeyayna si gaar ah ugu tacsiyeeyay isla markaasina Ilaahay uga baryay inuu samiriyo iimaanka siiyo iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan halkaas ugu nimi inaan baaq u jeedino dadweynaha degan degmada Ceelafuun gaar ahaan ee tuulada Fadhigaab oo shalay ka dhacday mashaqo dil iyo dhaawac leh waxaan ugu baaqaynaa dadka jiida degan ee deegaanka walaalaha ee wadashay ee maalin walba mashaqadu soo noqonayso waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo ilaahay nabadgelyahay xikmadda ku jirta waxaan maalin walba soo noqonayaa ilaahay baa og ilaahayna waxa weydiisaynaa in ilaahay intaa laga eekeeyo ta ka hadallo mashaqada ka dhacday tuulada Fadhigaab oo hoos timaada degmada Ceelafuun wixii dhintay Allah u naxariisto wixii dhaawacana Ilaahay shifo Ilaahay ha siiyo caafimaad arrinkaas in badan buu nagu soo noqnoqday Ilaahay arrinkaa intaa nagaga afjar dhacdada ka dhacday Fadhigaab waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay u naxariisto wixii dhaawacayna Ilaahay shaafiyo dadka waxaan leenahay naftiina xidho shidaanka adkaada dad u helaatiin oo rixina walaalaa war waxaan u leenahay shacabka Soomaaliland baa ka naxiseen oo Sanaag baa ka naxiseen waxaan u leenahay Ilaahay ka baqa oo joojiya xabada maalin walba dhacaysa shalay baa tii hore la dhameeyey tan maanta hadda bilaabatay ummad waa ka naxday haddaanu nahay odayaasha maanta halkaas ugu yimi aad iyo aad waxaan uga tiraysanahay oo aanu ka xunahay mashaqada ka dhacday Fadhigaab ee noqotay dil iyo dhaawacba waxaanu idin leenahay idinkoo caafimaad qaba ayaa wanaagsan inaydin wada joogtaan ee idinkoo wada laangaroobay oo wada agoomoobay ma wanaagsana inaad wada joogtaan aad iyo aad baan uga naxnay waxaanu idin leenahay dagaalkaas waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo nabadgelyada ha lagu dadaalo ha la qabto dadka yacni ma aragtay shaydaanka ha layska qabto waxaasoo kale shaydaan baa ka shaqeeya shaydaanka ha layska qabto sidaa madax dhaqameedka sheegeen marka hore waa tacsi inaanu diro dadkii mashaqadii shalay dhacday ku dhintay ee ku dhaawacmay inaan tacsi u diro baaq nabadeed waxaanu soo diraynaa waxaanu leenahay waa yar xabadda ha la joojiyo caqligu ha shaqeeyo baaqaas waxaanu dhagaa ilaa u furtaan arrintaas waana dhibtay way soo noqnoqotay waxaana waxa keenaya ballanfuryadaas la ballan furayo ee maalin walba inta la isdhaariyo haddana la odhanayo in baa qori qaato maqaaxisha ku furay arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaad arrinta labada gacmood isugu geyso haddaan nahay reer Sanaag annagoo diyaar baanu nahay madax dhaqameedkii annagoo afkooda ku hadlaynaa inta iyada halka joogtay inta naga maqanba Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceergaab.